hay-adda u dhaqdhaqaaqda anshaxa iyo ka hortagga musuqmaasuqa dalka Kenya ayaa dacwad ku soo oogtay ilaa 10 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya. 10kan xildhibaan oo 6 ka mid ah ay Soomaali yihiin ayaa lagu eedeeyay inay kala haystaan dhalashada Soomaaliya, Itoobiya, UK, Mareykanka, Greega iyo kuwa kale. xildhibaanada Soomaalida ee lagu eedeeyay inay haystaan baasaboorada dalalka kale ayaa kala Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Yusuf Xasan Cabdi, Safiya Cabdi, Aadan Xaaji Cali, Maxamed Daahir Ducaale iyo Maxamed Gaarane, kuwaas oo inta badan laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari Kenya. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, ayaa lagu eedeeyay inuu haysto baasaboorka Soomaaliya inkastoo Ducaale beeniyay eedeymahaasi. hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa sheegay inuusan weligii qaadan baasaboorka Soomaaliya iyo wadan kale midna, isla markaana eedeymaha ka dhanka yihiin kuwa lagu waxyeeleynayo sumcadiisa. 4 ka mid ah 10ka xildhibaan ayay guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dalka Kenya sheegeen inay haystaan baasaboorada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, halka inta soo hartayna ay min hal baasaboor ka haystaan dalalka Ingiriiska, Greega iyo Mareykanka. gudoomiyaha guddiga anshaxa iyo musuqmaasuqa dalka Kenya ayaa sheegay in xildhibaanadaasi ay galeen khiyaano qaran loona baahan yahay in lagula xisaabtamo falka ay ku kiceen haddii ay cadaato inay haystaan baasaboorada wadamo kale. sargaal ka tirsan guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa dalka Kenya oo lagu magacaabo Yaasiin Omora ayaa sheegay inay baarayaan eedeymaha ka dhanka 10ka xildhibaan, waxaana uu xusay in xildhibaanadaasi sharciga la horkeeni doonto haddii ay cadaato eedeymaha ka dhanka. qodobka 78 ee dastuurka dalka Kenya oo la meel mariyay sanadkii 2010 ayaa mamnuucaya in qof haysta dhalasho dal kale uu xil ka qaban karo dawladda Kenya, waxaana cad in xildhibaanadaasi ay kuraastooda waayi doonaan haddii ay ku cadaato eedeymaha loo soo jeediyay. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.